munaasabadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya injineer Saalax Sheekh Cismaan iyo wasiirka cusub oo wasaaradan loo soo magacaabay injineer Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji ayaa maanta waxa ay ka qabsantay gudaha magaalada Muqdisho. Xil wareejinta labada wasiir ayaa waxaa goob joog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, agaasimiyaasha wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, abwaano, fanaaniin iyo ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Muddada ee munaasabadan xil wareejinta socotay ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay waxqabadka wasaaradda iyo waxyaabaha u qabsoomay muddada 4 sano ee shaqeynaysay. Injineer Saalax Sheekh Cismaan, wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud, ayaa faahfaahin ka bixiyey caqabadaha ku horgudbanaa muddada ay shaqeynayeen iyo waxyaabaha ay wasaaradda ay guulaha gaartay. Anaga waxaan oga go'aan markaas vishinka aan leenahay waxa waaye 2030 Soomaaliya inay la mid noqoto dunida oo kale. Qorsheen waa dejin. Soomaaliya way socotay, way socotay. Wasaaradda howlaha guud waa wasaaradda ugu shaqo abuurka badan Soomaaliya. Waagii ugu dambeysay wasaaradda howlaha guud waxay lahayd 1,320 shaqaale lahayd halkan amarka jooga. waxaa kaloo qorsheeyay mudan ra-iisul wasaare in aan soo nooleyno wakaaladaha Soomaaliya oo wakaalad hindisa halkan aan deganahay waa wakaalad hindisa Soomaaliya. Qorshaha waxaa noogu jirta inaan dhisno wasaaradda howlaha guud weyn aan ka dhisno. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaa madasha ka sheegay in ay xil wareejinada noocan ay sii socon doonaan, wuxuuna ballan qaaday in ilgaar ay ku eegi doonaan wasaaradaha iyo qaabkay u shaqeyn jireen. Wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dib u dhiska waxa uu ka muuqataa kow ismaha ku jirtaan wasaaradaha qaarkood markaanu aragnay aan soo maray inaad ka fursad fiican tihiin aan noqon kartaan muraayadii dib u dhiska iyo guriyeynta iyo marka howlaha guud la yiraah waxaa soo galaysaa in la dhiso dekedihii kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid tahay dekedaha eerboordyaasha iyo wadooyinka isku xiraaya ilaha. Wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya injineer Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji ayaa u mahadceliyey howlwadeennada iyo agaasimiyaasha wasaaradda howlaha guud waxqabadka ee muddada 4 sano ee jirtay, wuxuuna ballan qaaday in wax badan oo ka qaban doono howlaha wasaaradda. Waxaan jeclahay meesha iigu dhiiba meel ka sare inaan ka sii dhiibo mahadcelinta. Waxaan rabaa inaan halkaas kaga bixin tiimka wasaaradda dhammaan shaqaalaha, waan u mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan mahad kale u celiyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha oo runtii igu aamin inaan shaqadan culus, wasaaraddan culus aan hogaamiyo. Madaxweyne Qudays waxaa ka mid ah in dhallinyaradii oo qayb ka siin doona hoggaanka dalka, marka waxaa nasiib u yeeshay in aan xilkii aniga qabto. Marka insha allah waa dadaal dheeraad baan muujin doonaa wasaaraddan. Waxaan jeclahay inaan ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la gudoonsiiyey shaqaalaha wasaaradda oo muddo soo shaqeynayay iyaga oo qaarkood mushaar la'aan ku shaqeynayay. Wasaaraddan howlaha guud ayaa 4 sano ee la soo dhaafay waxay gaartay guulo la taaban karo, waxayna hadda dhisatay ee degan tahay xarunta ee milkiiliyadda ay u lahaayeen Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Muqdisho.